أو يا عالم كو دقال كي ما أنت فرح اللوجو جبتي جماعة إس إن إم وقوي الصومالي موسو هوغامي يقول أحمري تتك ديجان كا قبلة وقوي إس إس سي وركي قدام بي واحد شيء يعني هالكا إن لو قبتي تليه جود إيه سات كا إيه سهن كا جماعة موسني كي أقابل سنة إيوه دت كلا أو أقابلنا قاب ميليشيا بيلد وعيقنا الصو دقال كلي sida baraha bulshada la soo dhigay in gaadiid dagaal looga qaato halkaas jamaada ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya ee Muuse uu hoggaamiyo aan wa ogtihiin dagaaladaas hore ay u jireen oo dhulkaas ay ugu soo laalaabteen ee jamaada nabadiidku way dambe waxay isku dhufsadeen xisaab qaldan ee dagaalka hore ugu jabeen Soomaalidu war la qaba xisaab ma lahayd hadda maalin hore oday weyn waayeela sa arkayseen oo soo caaytamay oo wada aragteen waa la qabtaa la yiraahdo asiga naftarkiisa waxa rabaa marka inay iraado Soomaaliya dagaalka la iska dhaafo inta dulmiga wada ha joojiso horta dadkan degan waqooyiga Soomaaliya ee SSC qaatuma waa dad nabad jecel runtii inta aanu ka aragnay marka hadlaan hadal wanaagsan ay ku hadlaan hadday tahay ciidankooda hadday tahay odayaalooda dhaqanka hadday tahay hoggaamiyashooda bulshada waxay ku leeyihiin diriska aan nabad gelinno حدود كاين انا يعني دافن تتكون هو ولال ما له هذا المجال هل كاسو دجما هو مجع كلا الأدواء اللوبي تتك 7 كيلومتر أجر أنا لي حدودك وحلو ولا تر دارمي إن إنسان واحد لبقو جيس كان تتك درس كده لكن إن عكلا مركات فيرس أنه كل الصومالي أنه هو وحي أن لا صار دقو لقوه هذا لان أرجنا لنا عكلا وهابينك يا مالنتي يا ساعات كستو يا وقت كستو وحي سكوب بلان صدار إن أي دجانا دت كلا دجية أي دت كاس كرر الدونا دولان أي إن ملف فوقني وصعدان واحد أنا هو تجار كجرا وما جرت ويل صومالي هذا دمنا متكلم ده وعم هو ديك بحال وهو هنتي أكو خسارة يسو هذا الجماعة ده أنا أرجع جاهز صدو وعيليهن حلك مالن تجار كلا بين مليون أو العاجة ناقص خسارته dadku dina baahi u dhimana dad badan waxa jira aanan maalintii hal dollar soo gelin oo laga yaabo 15 qofood ka kooban on maalintii dhan hal dollar helin maalintii nin wuxuu ku bixiyay 2 milyan oo lacag inuu dad Soomaali oo laba dhinac ku dilo kaw labadaas milyan dad lagu dilaa maalintii oo Soomaali ah Soomaali kalaana dilaa ama kii 2 milyan oo tahay la dilo ama asiga waxa dilo labadaas milyan dad ay dishaa laakiin waxa jiro isla meesha 2 milyan laga keen dad baahi la ildaran wax barasho aan la ildaran iskuul aan la ildaran isbitaal aan la ildaran dhibaato haysto waxa dhilay markaa waxa soo lacago dadka wax wanaagsan ay u qabataa 9 bilood maalin kasta oo kamida 2 milyan ku dhufo bishuna waa 30 maalin meeqa lacag ay jamaaddu baahsa ma yar magaalooyin meel banaani magaalooyin ka dhistaa magaalooyin guriyihii iyo jidadkii iyo wax kastii waxbarashada ilaa dhistaa meel banaan ay magaalo ka dhistaa markaas dad la deji kara dad waxa jira bacad degan dad guriyo booshasha degan dad suuqa ku ganacsadaan lahayn maxaa marka faa'iidaha ku jira adiga inaad tiraa maalin walba qof aan dilan qofkaan xaba ka wadano markuu hadlaayo siduu u hadlaayo siduu u wanaajisanaayo siduu u toosisanaayo siduu dadkiisa dagaalaan ugu waaninaayo adigana hadda labada dhinac oday hadlayo odayaasha haddana waxaan ku baaqaynaa nabad in la is nabad geliyo dadku waa diris waa walaal waxay qoray wato idin soo hajoomi iska celiye dhaan dhinaca kale ninki ku facay wuxuu leh wax baan yeela waa caytamay waxaan afkiigu karin uu sheega darawish ana saas yeelo dhaha waa la hun isku faca na keen uu leh qoray uu soo qaadana dhig muslimaan raadinina lagu soo ballama walaalyaalo haddii dadka xagga hadda aad weydiiso tiraado dhulkaana duulaanka ku tihiin qof adinkan idin kamida oo nus boos kulo ma jira maye ku dhaha haye laakiin ingiriis hadda ka hor adin kala niri war maash ingiriis ma in ingiriis aan nagu bajoon dhul Soomaaliyeed waa Soomaaliyeena waxa Soomaaliyo ogta qawaail waa Soomaalidu waana kala degan ki tuulo degan ki degmo degan ki gobol degan ku is dhex degan Soomaali qawaail waa nin walba yaa tahay reebal ah waa meelo nu degan yahay lagu ogya ama meelo dad dhex degan yahay ha ahaato ama meelo asii kaliis degan yahay ha ahaato معقول ما هن مرك إن أنت تدك هذا شرسو أترى له وسود من هنا تدنا وسود لينا قرقة أنا تدك سوق تجينا معناه واحد معقول ما أنا واحد إلى مرك مصبيحي
dadkiisu xilliga gacanta ka qaban lahaayeen waa la joogaa. ilaan wuxuu baabi'inaa waa iyaga, waxa maalin walba lasoo bandhigaa waa iyaga, waxa maalin walba hubka laga furana waa iyaga, waxa maalin walba aflagaadada iyo magac xumada iyo dhaarta loo diiwaan gelinana waa iyaga. haddii marka uu yahay Muuse nin waalan oo waqtigu ka dhammaaday, dadka ballaaranoo meeshaas degan, anigu waxaan dhihi lahaa hadduu isleeyahay dagaalku hadduu waqti badan socdaa adigan intaasaa filada joogaysa, warfalle maamul goboleedna cafi kuma jiree. ninkaasoo mar kale ha tartamo, amaba hadday dadku dooranaan ha tartamo, dadkiisana yuu dagaal gelin. beelaha isagu uu hogaamiyo oo dhalinyarada qaabka jamhuuriyad ugu dagaalanta u keenana waxaan leh mis weydiiseen waxa ay dadkiinu ku dhimanaan, hooyooyinka iyo aabooyinka wiilasha dhalayna waxaan leh wiilashiina maalin walba Muuse sii wado, ma isweydiiseen wiilkiinu wuxuu ku dhimanaa oo adinka idinka maqan? hooyada iyo aabaha reer Soomaaliyana caawi daawana waxaan rabaa inaan weydiiyo niraado. haddaa maami imaqlis ama adeeraa imaqlis wiilkaada maalin walba Muuse sii wado oo ama asoo nool ama asoo meyda laga soo caro, walaxad adigu leedoo kaa maqan wiilkaadu raadiye ma jiro. waa may meeshaad deganeed oo Soomaaliland sooma deganid, ma dad u soo socdo oo tiifiyada laga arkay oo kugu soo duulaan oo wiilkaada ku hortagaa jira? jawaabuduna waa maya. maxaa marka wiilkaad soo dhashay ood soo koris ood wax soo bartay kaaga dhinta asoo muslim kala dilaayo ama isaga loo dilaa? waa aqliga aan la qiyaasi karin. waxaan leeyahay marka ra-iisul si dardaaran waa ka dhan yihiin, ilaa markay hadlaan hadalkooda xanaf ma leh, waa hadal islaannimo dirisnimo wanaagsan ma taqaanay xushmada ku jirto. waa hadda war budka dhiga lama dhaayo ayagoo socdaa nagu ligaana ma arkin, adiguna ma keeni kartid. laakiin dhinaca Muuse hogaamiye waxaan leynaa Muuse waa shaksi yuuna idin waale, anagu anu waxaan hubaa inaanan weligay arkayn markhaatina ka noqonin goobjoogna ka noqonin. Muuse iyo jamaadiisoo inta dad barakiciya ayagu meeshii degan maba dhacayso, waqtina layskama dhumiyo. waagii oday Soomaali oo dhalay sagaalkii wiil, sagaalkii wiilna ay farcameen oo 30 milyan oo qof oo Soomaali oo ka farcamantay, ilaa hadda Soomaali waa isdilaysa. nin inta meel nin ka qaaday degayna ma jiro. maalin inaan tuulo laga goo, maalin lagu sikiyo, maalin adiga sikisa, maalin 10 dhimanto, maalin 20 dhimanto, waa waqti dhumi Soomaahan. marka maxaa la isku dilaa horta? waxaan leeyahay marka ra-iisul si sidii isimadiinu sheegeen oo wanaagsaneed inaan meeshaa degantihiin oo Soomaali idinku ogta aana dhaafinaha, haddaan Soomaalina waa idinla qabnaa. wixii idinku yimaadane soo qaqabta, waajibkoodana ka waraabiya, baraha bulshadana soo dhiga. laakiin sidii isimadu sheegeen oo wanaagsaneed oo ahayd lagama dhaqaaqi karo. halka aan degno oo suudinta aynu tahay oo Soomaaliyu nagu ogtahay warkiinu ha ahaado jamaadda Muuse, waxaan leeyahay adunku cid ugu matarnaanaysiin lafihiinna u turta, cidda maalin walba lasoo qabto lasoo bandhigo oo la dilaa waa adinka, cidda soo duushaana waa adinka, cidda soo caytantaana waa adinka, cidda iyadoo soo socota fiidi iska soo duubtaana waa adinka, cidda 2 milyan maalin walba ka khasaartaana waa adinka. 2 milyan oo maalinlaha iyo 100 wiil oo dhimasha waa maalinlaha iyo 10 baabuur oo la furto maalinlaha, maalin walba isku dartaan, aqlina idinkama siiyaado, garashana idinkama siiyaado. haddaad marka culimo liidiin ama odayaal odayaashan warka fiican jinkooda aad liidiin ama aad waxgarad kaliya aqoonyahan liidiin, intad bal hal maalin jaadka iska dhaaftaan fadhiisataan waxaad ku fikirtaan warxaana lagu dilaan wax ku dilna, warxaan naga maqan horta raadi hayna, war maxaan maalin walba idaacadaha uga dhaarana oo lacag u khasaarina oo nalaga haysta. adinkuwa marka af Ingiriis ahayn wado oo meeshaas iyo meeshaasaan laynahay oo naga maqan oon rabnaa dhahayo, ha laydan arko.